gudaha kale yaa cadowga ah marka gudaha laisla joogo. Marka runtii nabadda laga hadlayo gudaha, mas-uuliyad weyn horta waxay ka saaran tahay marka hore xukuumadda jirta ayay mas-uuliyaddu ka saaran tahay. Mar walba xukuumadda jirta ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo lalama wadaago nabadda. Shicibku lama wadaagaan, dad kale oo asxaab mucaaradi lama wadaagaan. Nabadda waxa mas-uulka ah oo ilaaliya oo gacanta ku haya waxa weeyaan waa xukuumadda iyo dowladda marka talinaysa. Saddex waji baynu ka eegi karnaa markaas nabadda oo saddexdaba haliso waaweyne ay kaga iman karaan oo aynu odhan karno waxa weeyaan waa cadowga waxyeeli kara ama wiiqi kara nabadda ee gudaha. Dhinac waxaynu ka gudoonaa xagga siyaasadda. Siyaasaddu waa rukun ka mid a ama waa tiir ka mid a tiirarka runtii nabadda ay ku taagan tahay ee nabaddu ay ku dhisan tahay. Marka mar kasta oo ay siyaasadda dalkaasi xasiloon tahay oo habkii loogu talagalay ay u socoto oo ay ka jiraan doorashooyin iyo xilliyo muddaysan oo doorashooyinkaasi ay ku kala gudbaan oo dadkuna si nabada ay ula kala wareegaan, inta badan lagama baqo in ay jirto wax siyaasaddaas wiiqi kara ama dalka nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa xagga siyaasadeed uu taagnaanayo. Laakiin markay siyaasaddu xasilooni darro gasho waa markaa marka inta faraha badan leh ay ku iman karto xasilooni darradaasi khilaaf bay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa sharciga iyo xeerarka iyo qaanuunka iyo dastuurka waddankaasi leeyahay oo la baalmaro, la jiiro, si khaldan loo fasiro, turjumadda laga xumeeyo, isku si loo arki waayo. Waxyaabaha qaanuunigii, waxyaabaha ugu kakan dunida oo hal erey oo ku jira ayaa af ahaan iyo luqad ahaan wuxuu yeelan karaa 20 macne ama 30 macne in ka badan, macno duud ahaan uga muuqda iyo macno duunkiisa hoose ku jira labadaba uu qaadan karaa. Marka sharciyadda oo la baalmaro oo lagu tunto oo la ixtiraami waaya waxay noqotaa siyaasad ahaan inay ku keento inay nabadgelyada ay wiiqdo, ay waxyeello u geysato. Waxay iman kartaa siyaasaddu mararka qaarkood waxay abuurtaa kala qaybin iyo nactooyo oo had iyo goor danaha siyaasadeed markaas ay dadka siyaasiyiinta markaa metelaya ay leeyihiin ayaa sahli karta inay abuurto erayada uu isticmaalayo siyaasigaasi ama dantiisaasi meesha ay u tahay in uu ku gaari karo ahdaafta iyo ujeedooyinka uu doonayo inuu xaqiijiyo ayaa waxay abuurtaa shacbiga iyo shucuubta dalka gudihiisa ku wada noole inay ku kala qaybsamaan oo nacayb iyo nactooyo soo kala dhex gasho oo ay laba gedif istaagaan. Taasina waxay abuuri kartaa in amnigii qaranku uu galo halis ama uu galo waxyeelo soo gaadho. Waxa iyaduna qayb siyaasadda ka mid a oo iyaduna runtii aynu odhan karno waxay ka mid tahay tiirarka lixjeclada dalka laga leeyahay marka si loo wada arki waayo. Dalka dadka ku noolay ee muwaadiniinta ee wada degan eelihii had iyo goor dalkooda si midaysan baa laga yaabaa inay u jecel yihiin, cadow midaysan bay leeyihiin, dana midaysan bay leeyihiin. Waxa jira meelo darajooyin aanay dhaafi karin dadkaasi si kasta oo ay u kala aragti duwan yihiin siyaasad ahaan iyo bulsho ahaanba. Markaas lixjecladaasi haddii ay meesha ka baxdana siyaasad ahaan waxaa ku nabadgelyadii ayaa qayb ka noqonaysa. Marka qaybahaasoo dhammi waxay u muuqataa siyaasad ahaan inay qayb ka yihiin inay qayb ka yihiin hay-adaha garsoorka iyo cadaaladdu haddii ay haybaddii ay lahaayeen waa rukni ka mid a tiirarka dowladdu ama qaranku ku taagan yahay. Haddii haybadda iyo xushmaddii ay lahaayeen ee qaranka ay u lahaayeen haddii ay hoos u dhacdo iyaduna waxay keentaa inay nabadgelyadu wiiqanto. Marka waxyaabahaasoo dhammi waa qodob hoos taga dhammaan waxyaabaha marka siyaasiyan la joogo waxyeelo keeni kara.